gobolka Buu-Hoodle. Buu-Hoodle ra-iisul wasaaraha gobolka Buu-Hoodle wadareenkiisa cabiri doona. bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa xafladda iyo dadka ka soo qaybgalay. salaanta islaamkan ku salaamayaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. anigu hadalka ma sii badinayo, waxaan ka hadlayaa ciyaarahan iyo dareenkooda siduu ugu yahay. aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, nasiibkayguna waxa uu siiyey un baan ku qaadayaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan soo dhaweynayaa isuduwaha gobolka Salal oo isaguna dareenkiisa cabiri doona. waa nimanka hawsha ugu weyn ay ku dhacaysa isuduwayaasha barasaabadu, iyagoo arrinkooda waa iska sheekasheeko. nimanka ay hawsha ku dhacaysa waa isuduwayaasha ee arrintan hogaaminaya, ee quruxda ciyaaraha iyo foolxumadeeda labadaba yeelan doona. bismillaahi raxmaani raxiim. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walaa cudwaana ilaa cala aalimiin. ugu horeyn agaasimaha waaxda qorshaynta cabdirashiid guddigii qabanqaabada uu ka joogo faad, isuduwayaasha bahaweynta isboortiga dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. runtii aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa wasaaradda ciyaaruhu inay qabato ciyaaraha gobollada oo muddo noogu dambeysay 2016kii. kolin kubaddu waa barcad iyo barmadow, waxaan ku hagaagay waa group C. waxaan rajaynayaa kulin guul. kulin waxaan ku jirnay shaqada cusbadeedood, training-kii, tababaradii iyo howlihii dhammaan. waxaan halkan fariin ugu dirayaa taageerayaasha gobolka Salal, qurbajoogba haday yihiin iyo haday yihiin qolqoljoogba, in xulkooda garab istaagaan. waxaan ku soo gabagabeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. waxaan kalmad siin doonaa tababarihii u dambeeyey gobolka Caysimo, Cabdiqani Asbaro. cabdiqani, ku soo dhawow dareenkaaga inaad cabirto. bismillaahi raxmaani raxiim. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. ilaahay baa mahad iska leh xilligan isugu keenkeenay halkan si aynu ciyaarihii gobollada u qabanno isku aadkoodii. runtii sanadkan waan ka xumahay, ima suurogelaysa inaan joogo waddanka, oo dhowaan waan tegi doonaa insha allah. laakiin anigu mar haddaan macalin weyn soo maray, waa inaan gobollada dhan taageeraa. dhallinyarada dhan waxaan leeyahay, ha guulaysato waddankeennu, ha guulaysato dhallinyaradu, ha guulaysato. aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciyaarahoo dhan, dadka kasoo qabanqaabiyey. aad buu mahadsan yahay. waxaan ku soo dhaweynayaa isuduwaha gobolka Awdal, Xasan Siciid, oo ah odayga isuduwayaasha wasaaradda ciyaaraha. Xasan Siciid, falay tafadal. bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. wasiirka wasaaradda dhallinyarta ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha, agaasima waaxeedyada guddida qabanqaabada, isuduwayaasha gobollada iyo dhammaan ciyaartooyada gobollada 14 gobol ee ciyaari doona koobkan, iyo dhammaan bulshoweynta reer Somaliland ba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. intaa kadib mahad ilaahay baa iska leh goobtan isugu keenkeenay. runtii si feer ah ayuu dhacay, laaf bay ahayd, kama walwalsiiya qabno. bakhtiya nasiibka waay gacan baa dul tegaysay, wixii ay soo qaado unbaana soo baxayay. runtii group C baan ku dhacnay, labadeedii gobol ee daanta isku xigay iyo Badhan baa isku soo hagaagtay. dawaanin iyo nasiibkii runtii. talabaad ka hadli doono barasaabadu wada joogeen. barasaabkayga gobolku maanta waxaa joogay gobolkayagii madaxweyne jamhuuriyadda Somaliland. hawshii gobolku ku mashquulsanaa, saasuuna nagu soo qayb gelin. laakiin erayadiisii aniga ayaa ka turjumaya oo ka hadlaya. runtiina saasaa ay barasaabada gobollada ee kasoo qayb galay ay u ogsoonaanayaan. runtii nasiib ahaanta marka aan ka hadlo iyo koobkan, koobka de waxa weeye nin waliba nasiibkiisu ka qaaday. anaga 2016kii koobkii jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhigtay gobolkii qaaday ayaan ahayn. maantana de kolley gobol waliba nasiibkiisu qabaa guul. baan maantana rajaynaynaa in koobka koobkiisa labaadan gobolkii la tagno.
mahad ilaahay baa iska leh dhamaantiina waxaan isku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wakiilka isuduwaha gobolka saaxib soo dhowo assalaamu calaykum assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan halkan ka salaamayaa isuduwayaasha gobollada oo dhan waxaan halkan ka cudur daaranaya inuu ka maqanyahay isuduwihii gobolka saaxil oo ku mashquulsan howlihii gobolka iyo isu isugu dooda beradi lahaa ciyaartoydii gobolka iyo hawsha ciyaaraha gruubka uu nasiibkuna geliyey waana arkaynay diyaar baan u nahay waxa weeyaan 16-kii waxaan nimi waxa weeyaan finalka kubadda kolayga waan la hoyanay ka kalena final baan laga qaaday sanadkan waxaan jecelnahay himiladii inaan halkii kasii wadno waxa weeyaan waan sanadkanna kii kolo gobolkan aanu difaacno kolayga talabaadna aanu dhammaystirno himiladii noo socotay oo aan noqono horyaalka gobollada Soomaaliland waxaan halkan uga mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha oo waxa weeyaan koobka gobollada waxa weeyaan qabanaya iyo waxa weeyaan caasimadaba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu isuduwaha daadmareed axmed daahir bismillaahi raxmaan raxiim dhammaan wada salaam iyo isuduwayaashii marti sharaftaba bacda salaan kolley hadalkii waxaa sii dhameeyey wasiiradii iyo barasaabadii raygaygii baa lala weydiinayaa iyo sidaan u aragno aad iyo aad baan ugu qanacsannahay siday wasaaraddu usoo diyaarisay isku beegbeega aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa guddidii ka howlanayd hawsha cabdirashiid iyo agaasimaha iyo fa-aadii ugu horreeyaan oo hawshaas si qurux badan oo sannadadii hore sidii ka duwan u soo bandhigay aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa sannadkan gobolkaygu cartamayaa sannadkan inaan gobolka koobka qaadnaanu doonaynaa insha allahu haddii ilaahay ka dhigo dhammaan gobolladao dhan waxaan uda rajaynayaa ciyaar wanaag akhlaaq inaynu soo wada bandhigno muhiimad weynaan akhlaaq soo wada bandhigno ciyaartooygeena aynu ku wada boorino mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay isuduwayaasha iyadu culayska ugu badan cidda ku dhacaya waa isuduwayaasha ee wasaarad iyo meel walba waa muraayaddii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha anigoo ka mas-uula xulka gobolka daadmareed waxaan mas-uuliyaddeeda qaadayaa akhlaaqdeeda iyayna ciyaar wanaag soo bandhigaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa inoo soo gabagabayn doonaa isuduwaha gobolka hawl iid ciise jaamac fali tafadal bismi illaahi raxmaani raxiim ugu horey waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaanka bacdi kolley waxaan ugu horeyn salaamayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha agaasimaha guud agaasimo waaxidada kala duwan iyo agaasimayaasha oo run ahaantii ay ugu horeeyaan cabdirashiid iyo maxamed nuux oo hogaaminaya guddida qabanqaabada ee gobollada Soomaalilan iyo musharaxa iyaga muxuu ahay isuduwe fuaad oo imaka musharax ah oo run ahaantii isaguna hawshan ka qayb qaadanaya kolay waxaan oran karaa hawshani waxay u dhacday si wanaagsan oo sharaf leh oo aanu run ahaantiina waa diyaar baan u nahay hawshan iyo inaan ka qayb qaadano tartanka ciyaaraha gobollada kolay faalimayno waxaan diyaar u nahay sidii gruubka iyaga ee ay sameeyeen in insha allah laga arko garoonka stadion hargeysa waxaan halkan u marinayaa taageerayaasha gobolka hawl wixii laynayga bartay inaad la timaadaan iyo taageeradiinii dal iyo dibadna aad iyo aad baan salaamayaa ciyaartooyga kubadda cagta gobolka hawl qaybihiisa kala duwanna insha allah kalsooni weyn baan ka qabaa mar labaad iyo mar saddexaadna kolle waxaynu iloonaan umalaynayaa madaxweynihii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland muuse biixi cabdi oon isagana salaamayo oo run ahaan oran karo wuxuu kasoo jeedaa gobolka hawd baan oran karaa kolley madaxweynihii hore bari buu kasoo jeeday madaxweynaha imakeena wuxuu kasoo jeedaa gobolka hawd
taasaana noo guulaysha Allaah bismillaahi kariim waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa ciyaartooyada kala duwan waan insha Allaah gobolka hawdna akhlaaq wanaag iyo ciyaar wanaagii looga bartay taageerashadana waxaan leeynahay sida ay si ka wanaagsan soo dhaweeyay ciyaartooyada gobolada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay cid kastoo gacan ka geysatay hawshan inay qabsoonto TV-yada live-ka u sii deynayay oo ugu horeysa astaan oo dheereyd habkan casriga ah ee qorituurku u dhacayo waxaa abaabulay oo sameeyay shirkadda astaan waxaan gaar ugu mahadnaqayaa injineer Cabdisiyaad ayaana gaar ugu mahadnaqayaa oo halabuurka hawshan lahaa True Cable baan u mahadnaqayaa oo asxaabta bahda ciyaaruhu ay leeyihiin ay ku wada jiraan astaan iyo True Cable-ba waxaan idinka mahadcelinayaa waqtigiina aad nasoo siiseen xafladdu waa inoo xidhan tahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu